maalmahan waxaad maqlayseen koox ka tirsan koox ee la yidhaahdo CBB-da oo intay kamarado iyo shaqaale qaadatay lahaa mashruucan ugu fashilmay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa. Waxaa laga sheegay mashruuca barobogaandada inay ku baxayso lacag ku dhow 30,000 ilaa iyo $40,000. waxaa la kireeyey 5 xumelooda sawir qaadayaala, 3 gaari iyo ina layidhi dhagax tuur. inagu maynu dhagax dhigin. mashruucu wuxuu ahaa mu ahayn mashruuc la bilaabayo, laakiin wuxuu ahaa daraasaduna waxay leedahay marxalado la soo maro. imika waxaynu gacanta ku hayna wuxuu ahaa feasibility study iyo engineering design baa gacanta lagu hayay. runtii waxaan maanta u joognaa inay hawshaasi naga soo dhammaatay. kolley waxaan rajaynayaa daraasad kastaa waqti way qaadataa. waxaan xusuusanahay khaliifka kooxda CBB wuxuu ahaa mas-uul ka shaqayn jiray hay-adan horumarinta wadooyinka. wuxuu sidoo kale daraasad lagu sameeyey 2012 ilaa 2014 mashruucan Berbera Corridor. waxaa gacanta ku hayay kambani Jarmala oo la yidhaahdo Jarmala ayaa daraasadda sameynayay. isla sidaas oo kale Africa Development Bank ayaa maalgelinayay. marka runtii waxaan jecel lahay horumar kasta ummadda u yimaadaa, xukuumad ma laha, mas-uulna ma laha, laakiin horumarka ummadda leh waa dhaxal, dhaxla ugu weeyaan. waa arrin maynu dhammaanteen, laakiin waxaa jiraya ubadkeenaynu dhaxal uga tegaynaa. marka waxaa jecel wixii Soomaaliland u wanaagsan inaan la dacaydaynin. lacagta dacaayadda ah waxay ku munaasib ahayd in lagu bixiyo meel ka khayr badan. waxaad og tihiin abaara dalka ka jira, oo abaari weli inagama jabin. maynu arag hal xisbi oo mucaarid ah oo hal foosto ku bixinaya dadka abaarta, sababtoo ah waa mas-uuliyad iyo muwaadinimo, islaamnimo iyo soomaalinimoba. qofku wixii wanaagsan ee markaa jira inuu lacagta ku bixiyo, sababtoo ah lacagtaad bixinaysaan maalinaan maanta ahayn baa laydkala xisaabtami doonaa. waxaa kaloon jecelahay inaan qodobeer ku noqdo oo mashruuca Burco Oodweyne iyo Hargeysa oo isla bangigana horumarinta Afrika uu leeyahay daraasad baan ka sameynay, lacagtina loo hayo ogaalkayna iminka la marayo stage-ki ugu dambeeyay sidii shirkada loo xuli lahaa. waanu bilownay, laakiin caqabad baa ka timid. caqabada ka timid waxay noqotay daraasad haddaan mashruucii loo haynin wuxuu keenay in bulshada lafteedu mashruucaasi dhex marayay aragtiyo kala duwan oo culays badan ku keenay xukuumadda iyo madaxweynaha inay ka timid mashruucaas Oodweyne Burco Hargeysa. sababtuna waxa weeye 3 aragtiyood baan jecelahay inaan halkan ummadda la wadaago. mashruuca waxyaabaha dib u dhigay ee nagu khasbay inaynu daraasad sameyno 3 raayiba, 4 raayiba, laakiin ugu xoog weynaa ayaa yimid. qayb ka mid ah bulshada deegaanka waxay yidhaahdeen halkay waddadu mari jirtay Burco ee berigii hore ay mari jirtay waddada hala mariyo, oo ah gooda weyn iyo gooda yar iyo cadaadley ha marto. waxaa jirtay daraasad wasaaradda howlaha guud ay samaysay 2000 wixii ka dambeeyey oo ahayd inay soo marto mashruucaas maro Burco Oodweyne dusha sare uu ka soo maro. waxaa kaloo jirtay koox 3aad oo taagnayd waddada ha laga bilaabo meesha la yidhaahdo Diingal ha laga bilaabo. marka madaxweynuhu wuxuu ku taliyey maadaama rayidu kala duwan yihiin mashruucan in la hakiyo inta daraasadda la sameynayo. daraasadduna waxayna siinaysaa sida halkan ay ka sheegeen khabiiradu loo eegi maayo deegaan, laakiin waxaa loo eegayaa halkee ugu munaasibsan, halkee laga helay construction materialka. marka waxaasoo dhan maadaama company international la siinayo, madaxweynuhu wuxuu ku taliyey mashruuca Oodweynaha la yar hakiyo ilaa daraasaddaasi soo baxayso. waxaana laga nimika laynoo sheegay inay hawshaasi gebagaba tahay. mashruucaasina insha allahu marka daraasaddu dhammaato wuxuu ahaa second priority-ga, priority number one. markasta waxaynu ahaa mashruuca ka imanaya xagga, waxaynu inta badan ku salaynaa priority-ga inuu maha deegaan, laakiin waa inuu isku xidhi karaa
gobol iyo laba gobol mashruucaasi ama laba dal waan isku xiri karaa. Marka mashruucaasi iminka wuxuu isku xirayaa laba dal ayuu isku xirayaa, saddex dal baa isku xirayaa runtii. Marka mashruucaasi saas uu insha Allah ka rajaynaynaa inuu isaguna ku bilaabi doono.